لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بنا إن عشر كي لببغل يكونتن إيا سقالات إيا تفسير كقرآن كريم كه عشر كي نوحو كب اللابان يا آيات دا لباتن إيا سيداداد إيا سورة الأحزاب. وحان كسو هادلنا عشر كي نيهوري نمانكي إسبهايستي gaalada ahaa ee Madiina ku soo duulay sida Ilaahay u jabiyay, sidoo kale nimankii reer Qurayda ee Yahuuda ahaa wixii ku dhacay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu noo sheegayaa arrimaha xaasaskii nabiga ku saabsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii reer Bani Qurayda iyo la barakiciyo Madiina laga saaray maadaama khayaano qaran ay sameeyeen, ayaa qaniimo badanna muslimiintu helaan xaasaskii nabigu waxay nabiga ka dalbadeen oo ku celceliyeen in nafaqada iyo biilkiina loo kordhiyo. Marka sidaas marka ay ka dalbadeena, Ilaahay wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya rasuulkii Allah, xaasaskaaga inta u yeertid waxaad tidhaahdaa haddii aad adduunyo doonaysaan kaalaya waan idin fasaxayaa, adduunyadiinnana raadsada, haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa doonaysaanna Ilaahay khayrkaasuu idin diyaariyey. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, qul waxaa tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaa ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, inaad doonaysaan oo rabtaan, alxayaata, noloshii addunyaa dhoweed, adduunyadan haddaad rabtaan, iyo wasiinatahaa, adduunyada quruxdeeda iyo birbirkeeda haddii aad doonaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idin mudco siinayaa. Mudcadan waxa weeye waxyaala gabadha markii meherkeeda la siiyo loogu daro oo leelleegtir iyo wax saasa la yidhaahdo oo ay waajib tahay in loogu daro wax yar oon in looga daba tuuro gabadhii si ay dalaaqa xanuunkiisii u halmaanto, furitaanka xanuunkiisii. Marka waxaas la siinaya gabadhii maaragtay mudcada loo siinayaa waxaa la yidhaahdaa, waxaas leelleegtirka waxaa la yidhaahdaa mudco. Marka mudco ayaa idin siinayaa hoo furitaankii, yacni wax ka soo hara meherkii ayaa idin siinayaa oo meherkiina gooni ka yahay. Umatickunna, waan idin mudco siinayaa. Wa usarrixkunna, waanan idin fasaxayaa hoo waa idin furayaa, waa idin furayaa. Saraaxan, furitaan jamiilan, wanaagsan. Marba haddaa addunye doonaysiin oo hanqalkiinu adduunye u yahay aa adduunyadiinna iska raadsatiine, ilaa nebigu dacwadiiu ku mashquulsan yahay adduunyo isagoo heli karo buurihii in dahab looga dhiga loo ogolaaday ayuu ka codsaday inuu noqdo addoon zaahida oo adduunyadu aysan mashquulin, dacwadii iyo khayrka aysan ka mashquulin. Marka haddii aadna nebiga dacwada kala qayb qaada karin, adduunyadiinna la idiin fasaxayaa furitaan wanaagsanoo dhib iyo ciriiri aan laydin gelinayna kaalaya. Wain kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, inaad doonaysaan, allaha, ilaahay, inaad doonaysaan haddaad tihiinna, iyo wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisii, oo aad rasuulki alla inaad la saaxiibtaan oo xaasaskiisa noqotaan rabtaan, ilaahayna kuwa rumeeyo muuminiinahoo ajar badan ka dalbada inta ku samra waxyaalaha culayska ku yimaada aad tihiin, waddaara, daartiina aad doonaysaan, al aakhirata, ee dambaysayo aakhira dad raba haddaad tihiin xaasaskii nebigow, fa inna allaha, ilaahay, acadda, wuxuu wuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeya oo khayrka shaqaysta oo wixii ku yimaadoo dhibaataa ku samra oo daacadii u istaaga, daacada dhibaatadeeda ku samra, dacwadii iyo culayskooda ku samra, kuwaas waxaa Ilaahay u diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha wanaagga sameeyo, min kunna, adinka in ka mid a, waxaa Ilaahay u diyaariyey ajaran, ajara Alla u diyaariyey ajarkaasoo cadiiman, weyno,
آخرة أي إلهي سبحانه وتعالى وجندي سيكو عزوميا أو إلهي أو بلنقاضي أو وحكا وين أيسن مارك تأيس جرين مارك عاساسك النبي مارك سيداس نبي عائش وكوب بالله يرى أرينا كو شاقا يا وحانا كاعد سانا يا إنا دا كود دك دقين وآبها يا هو يدا الله سو تشتت مارك سو نبي أو شاقا سيدا الله خيار قليي مارك سي عائشة تري ما إلهي الرسول كيسيان عد كلا تشانا يا أنه إلهي الرسول كيسان دورتي حاسسكي كلانا سيدا أيي يالينا فاخترنا النبي المقتفى نبي إلا دورتي دورتنا أو راعن ويه نبي إلا راعي أي دورتين مرك إلهي كبعد وحو سيسينا يا توجيهات قونية قبرنا مسلمات دا إيه أيضو واجبات إيه شروط لقربو أيها هدانا قريق أهل الدين كأقبرنا كسو جيداهي أيها واجب كلو نيراده سيساراني هاي محايا لنعمة قونية هاي إلهي أو سيي أو شكري قيدا لقربو هدي قريق وقر الدينات أو يهي قبرنا سقالدات كأي قشاهنا وكد عقاب بدايهن قوة كالي waxa ay wanaag gaho sameeydahayna waa ka ajir badan yihiin maxay yeelay gurigaas waa guri islaamku ku daysanayo dacwo marka xaasaskii nabiga waxa la leeyahay hadii aad wax xumaan samaysaan dambigiinni waa cadaabkiisa waa la idin laabaya hadda ajir la timaadaana ajirkaas waxaas khayr ka sameeydeen ajirkooda waa la idin laabaya ilaahay marka wuxuu yiriyaa nisaa annabi nabiga xaasaskii soo ilaahay ba hadda toos ula hadlay markii hore nabiga loo ilaayay la hadalay hadda ilaahay ba hadalkiisa u soo daayay oo nabiga ugu soo dhiibay nisaa annabi nabiga xaasaskiiso man yaati qofki la yimaada oo min kunna adinka idin kamida bi faahishatin dambi taasoo mubayyinatin cad dambi la og yahay oo maaragtay qofkaas dadkii arkayaan qofki la yimaada dambigaasi noocu raba ha noqdo farqi ma kala leh qofkii faaxisho iyo xumil la yimaada cad waa yahay yudaacaf waa loo laalaabayaa lahaa midaas dambigii la timid alcadaabu cadaabka ayaa loo jibaarayaa ducfayni laban laab oo waxa weeye cadaab aysan lahayn gabdhaha kale muuminaadka ahi ee qaladku ka dhacaahi ayaa gabadhaas la saarayaa maadaama ay tahay gurigii nebiga maadaama ay tahay gurigii lagu daysanayay maadaama qaladkeeda dad ku raaci karaan oo la moodayo inay wax xaqa samaynayso cadaabka waa loo jibaaraya wa kaana dhalika arrinkaas oo cadaabka in la isu laalaabaahina wuxuu ahaaday calallaahi alla korkiisa yasiira mid alla oo mid u fudud ilaahay waa u fudud yahay arrinkaasi marka is-ilaaliya la leeyahay mar haddaad doorateen ilaahay iyo rasuulkiisii iyo daarti aakhira haddaad doorateen digtoonaada la leeyahay iska ilaaliya wax xumaan ومن يقنط قف مدي أدعدة جودي أدعدة أو من كنا أدين كأدين كمدة لله إلهي جودي أدعدة يا ورسوله إلهي رسول كيس جودي أدعدة أو وتعمل سميسا صالحا عمل ونكسن سميسا أعماش خير كلت مادة حمدي كفوجاتة نؤتيها جودا سوان سيننا أجرها أجر كذي أيان سيننا مرتين لبجر waa loo laalaabayaa ajirkeedii waa looga badinayaa sida ciqaabkaba looga badinayay ayaa looga badinaya mar ajirkii ay shaqaysataa la siinayaa marna xaaskii nebiga inay tahay lagu ajar siinayaa marka laba ajar ayaa la siinayaa sidii dembigaba loogu laalaabayay waactadna waana diyaarinaa alla yiri lahaa gabadhaas waxaan u diyaarinay risqan arzaaq ayaan u diyaarinay kariiman wanaagsanoo jannadii ayaan xagga uga diyaarinay waxa weeye ziyaado dheeraada oo jannadii loogu sii diyaariyey risqi arsaaq wanaagsan oo jannadii dhexdeeda oo dheeraada ayaa ilaahay u sii diyaariyey yaa nisaa annabi nabiga xaasaskiisiiyow lastunna ma ihidin ka axadin dad oo minan nisaa'i dumarkii ka mid aho kale dadka dumarka kale ah lama mid ihidin dumarka kale dadyowgii kale lama mid ihidin ka axadin dad kale dad lama mid ihidin oo minan nisaa'i dumarkiiya dumarka kale lama mid ihidin inid taqaytunna haddii aad cabsataan oo alla aad ka baqdaan waxa weeye dumarka kale lama mid ihidin waa ka ajar weyn tihiin waa ka khayr badan tihiin taas ogaada a alla leh haddaa cabsataan oo alla ka baqdaan waa ka sarraydaan haddii aad cabso weydaanna haddee markaas hadda wanaag gooniya ma lihidin alla leh waana ay cabsadeen xaasaskii nebiga alla waa ka baqeen inid taqaytunna haddaa alla ka baqdaan dumarka kale lama mid ihidin
كأحد ضد كلا قف كلا لمن بدهدين ومن النساء الدمركية إن اتقيتن هذا الله كبغضان فلا تخضعن هجلعنين بالقول هذا الكيو مركات رجي لهذا ليسان هذا الكين هجلعنينو قبرد مؤمنات دا وحوي وحال الربا إن الدكتوناتو مركي رجي أجنبي قال لهذا ليسو أي سهذا الكيدا أجلعن وحوي سيدي حق زوج كيدا لهذا ليسي أي سأقول جلعن أو فيطمع الذي كي أو دمعه في قلبه قلبه سأو كجره مرض حنون كي قلبه كبكي أو مارك تي منافق نمتك أو كبوحي سأو سأو دمعنه شهوة هذا الكاس أو سأو سمين هذا الكي نها أو جلعن لا لا يهي وأنا أمر قبلها مؤمنات كوضا هيستو قبل دي مؤمنات دا هيتنين أجنبي مركي لهذا ليسو وإني سهذا الكي ده أو جلعنه أي سن سيدي دمرك كلاي نين كيده إيو dad keda mahramka ula hadlaysa ayso ula hadlin macnaha hadalkeedu macnaha waxa laga wada hadal soo jiidasho leh waa inuu san noqon ee ay si caadi ah toos ah xog leh ay ula hadasho ragge waayahay oo fayadma alladhi ku u damcu fi qalbi qalbigiisa uu ku jira maradun xanuun wa qulna waxaan tiraahdan qowlan hadal macruufan wanaagsan oo hadalka aad dhahaysaani hadal wanaag ah is jilcin iyo midna ayso ku jirin ha ahaado oo hadal caadi ah qofkii aan soo jiidasho gooni ku sameeyneen maxay la dadkii isku qalbi maahan dad ayaa quluubta ka jiran iyo san noqon hadalkaas waqarna sugnada oo jooga iyo waqirna labadaba sugnada oo jooga fi buyuti kunna guriyihiina ku sugnada oo jooga gabdhihii xasaaskii nabigu guriyihiina jooga waayahay marka hadii dan aadna lahayn gurigiina jooga hadii dan timaado ee aan banaanka u baxdaana walaa tabarrajna quruxdiina ha muujinina tabarrujal jahiliyati gabadhii jahiliyadii siday u muuji jireen oo kale al-ula ee horeysay dumarkii jahiliga joogay waxay sameynayeen markii ay ragga arkaan xibnihii quruxdooda ha ay soo muujinayeen dhagihii waxay surtaanay muujinayeen runtoodii soo muujinayeen waxa weey iyo qortoodii lugaha waxyaalaha ay gashadaan ay muujinayeen yani sidaas u dhaqmi jireen gabadhi marka muuminada ahayd oo xaasaska nabi ugu horeeyay waxa la leeyahay hadaa banaankii aadaan waxa weey yeesan gabdhaha muuminaadka muujin quruxdooda maanta waxa moodaaba in ay ugu tala galeen tii meel maxfala ka hadlaysay qurux wax isku dayaysa inay dhagadhagihii iyo qortii iyo inay soo banaystaan marka waa jaahiliyadii dhaqankeedii gabadha muuminanta muuminada ah asturka ku qurxoon tahay midba miday ka asturan tahana qofka muslimka ah ka jecel yahay uu doonaya xataa inuu la xiriiro oo uu guur ka raadsado qofkii asturan oo akhlaaq leh qofkaasa qofku maaragtay uu doonaya sida shariicadeenu noo sheegto suuratu nuur ku soo martayna qofka xun raadsada laakiin qofka fiican ayaa raadsanaya marka qofkii hadda gabadhii isla waad ku meel maraysa cawradeeday banaysatay waxaan ilaahay ugu talagalin kuma helayso amaana kuma helayso dambiga ku galaysa ha is ilaaliyan hadalkan waa u yaalaa dumarka dhan walaa tabarrajna yaysan quruxdoodii muujinin gabdhuhu quruxdiina ha muujinina tabarrujal jaahiliyati jaahiliyadii muujinteedii oo kale al-ula ee horeysay sida jaahiliyadu banaanka quruxdooda u keeni jireen waxa weeye yeesa samayno walaa yubdina ziinatahunna إلا ما ظهر من هذه وكلوي وأقمنا أوجا الصلاة صلاة دي أوجا صلاة دي شروط دي, دي أركان تي دي صلاة لله إمادة وآتينا بحية الزكاة الزكاة دينا ديبو دتكي متيسية وحاي كوب بحضانا كوب بحية واطعنا الله إلهينا أداعا إيا ورسوله رسول كيسا إلهي الرسول كيسنا وحاي دين لي مادان قاطو كو معايا لإنما يريد الله إلهي وحو دونيا ليذهب إنو تكسيو عنكم حق إنو كتكسيو الرجس حميدة أوردن إيا الدنبغ إنو الله إذن كتكسيو أو إذن كإلالي دونيا أهل البيت يا أهل البيت قريغ أهل كيسيو قريغ النبغ داد كيسيو حاسس كي رسول كو إلهي الدنبغ إيا وحدن إنو إذن كتكسيو إذن كنا إلاليو وألا دونيا أهل البيت كان حد وحا لو جيدا guriga nabiga xaasaskii nabiga loo jeeda ha xaasaska nabigu ilaahay wuxuu doonayaa
xumida inuu alla in ka ilaaliyo haa laakiin dhanka kale aayaddu caamna waa noqon kartaa ahlu beytka nebiga oo dhan waxa weeye waa lala hadlayaa oo dadkii ahlu beytka nebiga ahaa gaar ahaan kuwa indhaha hogaamiyaasha inay is ilaaliyaan maadaama nebiga ay ku abtirsanayaan inay xumidii iyo dembigii ka fogaadaan waa ku qasban yihiin ayagoo dadka dhanna ay qasab tahay inay macaasida ka fogaadaan haddana ayaga nebi maxamed oo abtirsanayaan waa inay iska ilaaliyaan dembiga oo wayutahirakum alla iduna inuuna idin dahiro ayuu doonayaa tadhiira dahirid oo dhammaystiran wixii xumi ahoo dhan alla inuu idinka dahiro uu alla doonayaa wadkurna xusa oo akhriya oo maaragtay ku dhaqma maa yutlaa waxa la akhrinayo fii buyuutikunna guryihiinna waxaa lagu akhrinayo ku dhaqmo xusa oo min aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa ah iyo walxikmati xikmaddii ah waxaa gurigeenna lagu akhrinayo oo qur-aankiiyo xusoo ku dhaqma sunnadii xikmaddana sunnadii nebiga ah ugu badan waxaa lagu fasiro qur-aanka axkaantiisa iyo macnayaal kalena waa lagu fasiraa marka gabadha muminada ah gurigeedii haddii khayrkii iyo dacwadii iyo wanaaggii uu ka socdo ina iyadu ka oomanaato waa ayaan darro weeye qofka waxaa la rabaa gurigeeda oo masalan gabadhii nin sheekha qaboo kale iyo haddaa iyadu ka faa'iidaysa weyda dadka kalena uu u faa'iidaynayo ayaan darro iyo nasiib darre ku tahay marka gabadhihii xaasaskii nebiga waxaa la leeyahay xusa oo ku dhaqma maa yutlaa fii buyuutikunna guryihiina waxaa lagu akhrinayo min aayaatillahi ilaa aayaadkiisa iyo qur-aankiiya iyo walxikmati sunnadii nebiga ah haa maxaa yeele ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaada latiifa alla turid badan oo dadkiisa muuminiinta ah oo xaasaskii nebigu hadda laga soo hadlaya ku jiraan u turid badan khabiiran haddana baadin og oo arrimahooda dhan og iyo makhluuqiisa dhan la socda yacni baadin ogidu yacni hoos u og weye aayaddan hadda aan galayna sabab nasuulkeedu wuxuu ahayaa leeraa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mida ayaa nebiga weydiiyo waxay yidhaahdeen ilaahay ow qur-aanka waxaan arkaynaa in badan markuu hadlaya raggu la khidaabaya gabdhihii gooni iyadoo gabdhihii laga hadlayo ma aragno inkastoo waxaa laala wixii rag iyo dumar lagula hadlaba qur-aanku uu xukun good yahay haddana gabdhihii iyadoo la sheegayo ma aragno aayaddaana soo degtay ilaahay wuxuu yidhi ina almuslimiina ragga muslimiinta ah iyo walmuslimaati gabdhaha muslimaadka ah iyo walmu'miniina ragga mu'miniinta ah oo iimaankoodu sugnaaday iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah iyo walqaanitiina ragga ilaahay addeecay iyo walqaanitaati gabdhaha ilaahay addeecay iyo wasaadiqiina ragga runlowyada ah iyo wasaadiqaati gabdhaha runlowyada ah iyo wasaabiriina ragga samra iyo wasaabiraati gabdhaha samirka badan iyo walkhaashiciina ragga khushuucayoo ilaahay isu jilcinayoo mutawaadiciinta ah iyo walkhaashicaati gabdhaha khushuucaya oo ilaahay isu jilcinayoo mutawaadiciinta ah iyo walmutasadiqiina gabdhaha ragga wax sadaqaysta oo sadaqada bixiya iyo walmutasadiqaati gabdhaha sadaqada bixiya iyo wasaa'imiina ragga sooman iyo wasaa'imaati gabdhaha sooman iyo walxaafidiina ragga ilaalinaya furuujahum xibnahooda taranka ilaalinaya oo macaasidii iyo dembigii ka ilaalinaya iyo walxaafidaati gabdhihii xibnahooda taranka ilaalinaya oo macaasida iyo dembiga ka ilaalinaya iyo wadaakiriina kuwa xusaya allaaha ilaahay xusaya kahiiran in badan gabdhaha xusaya wadaakiriina allaaha ragga ilaahay xusaya kahiiran in badan alla xusaya iyo wadaakiraati gabdhaha alla in badan xusaya oo xuska alla iyo dikrigiisa badiya intaasoo dhan oo lasoo sheegay acadda allaahu ilaahay waa diyaariyey lahum ayaga waxaa alla u diyaariyey maqfiratan dembi dhaaf ayaa alla u diyaariyey iyo wa ajran ajar ayaa alla u diyaariyey ajarkaasoo cadiiman weyno gabdhahaas iyo raggaas dembigoodii waxay galeen in alla u dhaafo ayaa alla u diyaariyey ajar weynoo daacaadkii ay shaqaysteen uu alla ka thawaabinayo ka ajar siinayana alla waa uu u diyaariyey marka aayaddaasaas alla soo dejiyey isagoo ka jawaabaya gabdhihii hadalkii ay yidhaahdeen muuminaadka ahaa marka ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafay macnaha dadka sifaatkaas laga helay qof kastoo muuminana waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo inuu sifaatka noocaasa inuu helo ayaa la doonayaa aayaddan hadda aan galayna sabab nasuulkeedu wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray zayd binu xaritha ee nebigu u xoreeyay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa
nabigu uu u doonay gabadhii la dhihi jiray Zaynab bintu Jaxsh. Marka gabadhaas gabar qureyshiyada ahayd oo nabiga xataa ina eeddadiisa ayada iyo walaalkeedu Cabdullaahi binu Jaxshi ah ayaa dhibsaday ninkii Zayd binu Xaritha. Waxay isiraan ninkan addoonnimada ka soo muray maadaama ay quraysh ahaayeen, ninkan addoonka ah oo la xoreeyey ayaa xoogaa ay is yiraahdeen miya gabadhiina siinaysan, ayadiina way dhibsatay. Markii ay sidaas ayagii ku soo dhacday, Ilaahay la hadlo, Ilaahay wuxuu yiri ayadana Alla soo dejiyey oo wuxuu Alla leeyahay, haddii Ilaahay iyo Rasuulkiisu wax xukumiyaan, qofka muuminka ah rag iyo dumarba ikhtiyaar kale ma leh, waa inay raacaan. Markaas ayay ogolaadeen. Ilaahay wuxuu yiri marka, wamaa kaana ma ahaanin limu'minin nin mu'min ah, iyo walaa mu'minatin gabar mu'minadaba uma ahaanin, idaa qada allaahu ilaahay haddii uu xukmiyo, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran arrin haddii ay xukmiyaan, haddii alla iyo rasuulkiisu ay arrin soo jeediyaan sideedaba, an yakuuna inuu u ahaado lahum ayaga alkhiyaratu ikhtiyaar, iyo kala doorasho ayaga uma ahaanin, oo min amrihim arrinkooda ikhtiyaar ugama ahaanin. Macnaha waxaa laga wadaa in ay Ilaahay iyo Rasuulkiisu waxay soo xukmiyaan wax ka duwan ay u arkaan inay fiican yihiin oo iyagu doortaan ma u bannaana, maxaa yeelay Ilaahay iyo Rasuulkiisu meeshii fiicneed meelaan ahaynba u dhigi mahayaan. Marka choice kale iyo ikhtiyaar kale iyo doorasho kale ma leh, Ilaahay iyo Rasuulkiisu marba hadday soo jeediyeen. Wamaa kaana limu'minin nin mu'mina uma ahaanin sida Cabdullaahi binu Jaxsh oo gabadha la dhasho kale, iyo walaa mu'minatin gabar mu'minaduhu Zaynaba bintu Jaxshi oo kale ah, idaa qada allaahu ilaahay hadduu xukmiyo, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, ilaahay hadda waxa weeye nebigiisu ku ilhaaminayaa, laakiin hadda xukumkan waxaa sameeyey waa rasuulkee, amran arrin hadday xukmiyaan, ayaddu si guudna waa tahay, an yakuuna lahum ayaga inay u ahaato uma bannaana, alkhiyaratu door qaadasho min amrihim arrinkooda xaggiisa ugama bannaano, waxa weeye ay amarka alle iyo rasuulkiisa amar ka duwan doortaan. Waman yacsi llaaha ilaahay qofkii caasiya, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa caasiyo, wixii ay keeneen wax ka duwan la yimaada, faqad dalla waa uu lumay oo baadiyoobay, dalaalan baadi mubiinan cad. Marka aayaddaas markii ay soo degtay ayaa waxa weeye nabiga calayhi ay ogolaadeen, markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u guuriyey. Marka gabadhaas sidaasaa nabigu ugu guuriyey Zayd binu Xaritha. Haddaba waxaa dhacay Zayd binu Xaritha gabadhii markii uu u guuriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kabacdi adugu guurkoodii waa ay isku dhibtoodeen xoogaa khilaaf badan ayaa dhex maray, marka nabiguna dhowr jeer waaniyo dhexdhexaadiyey. Markii dambe nabiga waxaa Ilaahay ogeysiiyey gabadhan Zaynaba ah inay kala tegi doonaan ninkan qaba hadda Zayd binu Xaritha, mustaqbalka dambana ayba xaaskiisa noqon doonto. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiyo waxa dhici doona, ayaa Alla waxyi ugu sheego la yidhi gabadhan aakhirka xaaskaaga noqon doonta mustaqbalka. Marka nabiga markii waxyi sidaas lagu ogeysiiyey ma uusa sheegino waa uu qariyey, maxaa yeelay nabiga Zayd binu Xaritha asaga soo korsado addoonkiisiina uu ahaa. Dhaqanka waqtigaas jirana wuxuu ahaa in oo qofka uu wiilku soo korsaday wiilkiisii camal uu ahaayo tabanni wax leeraaha jiray. Marka nabigu wuxuu yisiri haddaad tiraahdid waxaa Ilaahay ii sheegay inaan guursan doono gabadhaas, in Yahuuddi iyo munaafiqiintii cadowgii oo dhan ka faa'iidaysanayaan oo ay leeyihiin oo wiilkiisa xaaskiisii, yacni gabadhu soo guursaday uu guursaday, marka diin ma wado sidaas iyo aan nabigu ka cabsada, marka maba uusan sheeginba nabigu. Ilaahay marka arrintaasuu ka hadlayaaho, Ilaahay wuxuu yidhi waid waqti xus xabiibka Muxamed ahow, taquulu aad laheed liladii ninkii aad ku laheed, ancama allaahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhi ninkaas korkiisa, waa Zayd binu Xaritha, ilaahay baa u nicmeeyo, ilaahay islaamku ugu nicmeeyo, muslimuba ka dhigaba, oo waa ancamta adiguna aa u nicmaysay calayhi ninkaas korkiisa, oo nabiguna waa xoreeyo addoonnimadkii uu ka xoreeyey isagiiyo wiilkiisa Usaama binu Zaydba, xibu rasuulillaahi uu Zayd binu Xaritha ahaa, Usaamana xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi uu ahaa. Marka markii aad ku tiri waxa weeye adiga
يعني ننكي إلهي أقول نعمي إسلامك أقول نعمي أدوغنا أقول نعمي سو حرين تأدوغن نعمي سي مركي أدكو تري حسي سو أمسك هاي سو عليك كور كاغا زوجك حاس كاغا هاي سو مركي آله هاد نبي محمد حسي سو أليري واتق الله إلهينا كبق آتري وحاس كاغا هاي سو قبدا هذا هاي سو إلهينا أقبقو هاي سكفرن مركي زيد عبشاد يدقو بديو وكسو شاكتاي أن وإن خلاف كجيرة كسو شاكتا النبي يرو إلا حاس كاغا هاي سو إلهي كبقو أرن كدلاق يدو غبقو هاي سكفرين حاس كاغا نبي غانا هاد دوابا اللي أغيسية وإن أي أساق حاس أنه قدون مستقبل أو أي كلا تجد دونان زيد كبادان مركا إلهي وحو يرو وتخفي وحانا قرين إيسا النبي محمدو في نفسي كنفتا دا وحا كو قرين إيسا ما شيء الله إلهي مبديه وموجد دونه وح إلهي وشاع كقادي دونه أياد قرينيسي نفت هذا كو قرينيس أو وحاس محايا هايان وحاوية و و إنا تقور سدون تلغو شاقي شاقي تانك إلهي كو شاقي إنا تقور سدون تو أو وحي يغلغو شاقي ما آده شاقي وتخشى الناس دادك أيانا كبقي سو وحاوية وحاد إسلاحة داد تراهديد إلهي وحو يشوغا قبردان هدو مستقبل كإنا حاس إنا غدون تو وحاد إسلاحة أمي كو يراهدان يهودي يمنافقين تي عدو يورداني ويل كيسا قبل دي سيو قرسد ما دابا ويل اي او اركي چرين لكن سورة دا بلو جيدا الهي سبحانه وتعالى ارين تاسكو سو باب يو يري ما اهان ابنه علمه ني وطاقشان ناسا دادك ايانا كبغي سمركا ارين تا قرين ايسي والله الهي ايانا احق مدن ان تخشاه انا كبغدد عد حق اولا انا كعب ستد الهي ويا ليري ما اهان دادك ما اهان وانا انا تشيكتي دا ليري هذا بقي سوى حاجرتا كتب تفاسير تقايب كمدى اي قرآن مقام كان نبي انا احبونين قصة دا سيدا راجحان وحوي وبادل وحبك مجيران قصة دا سوحوي هذا وحان شاقنا وحان نبي وقرينا يا اينا اهد ان الهي او اغيسيين نبي عليه الصلاة والسلام انو قبضنا اخر كحاسكيس اي نغضون تو زيد اي كالتاقي دونانا وحي اللكو اغيسي قصوين كقايبا وحي الهيهين nabigu gabadhan maalin maalmaha ka mid ah arkay oo ishu uga dhacday ka bacdi jacaylkeeda lagu tuuray asagoo Zayd qabo markaasaa nabigu wuxuu yiri subhanaka ya muqallib alqulub iyo waxa weeye marka nabigu asoo jacaylkeedu ku jiro uu lahaa hayso oo wax uu qarinayo gabadha jacaylkeeda weey qisadaas waxa weeye sida culimada islaamku ay sheegeen qisab baadila weey wax kama jiraan oo israa'iiliyada nabigana maqaamkiisa uma haboona qof caadi ah banin kala oo islaam xaaskiisa jeclaane نبي أنه عليه الصلاة والسلام حاسن قبو ما أو سجعلان ما أو سقرسان قلبه كمهين لكن أرنت النبي قرينا يوحي هاد إن إلهي أغيسيي وحهدو لعدونا مستقبلك قبل داني حاس كيس إني نغدونت ها قبل داني مستقبلك إني حاس كيس نغدونت النبي إلهي أغيسيي عليه الصلاة والسلام تاسونا مركا النبي قرينا يو إنو سي شاق وكعب صدي إن عدو قرنا أي كفاية ديستان لكن نبي إلهي وحولي هاي وتخفي وقرنيس في نفسك نفت هذا ما شيء الله إلهي مبديه وموجدونه وتخشى الناس ضدك أيانا كبغي سي والله إلهي أنا أحق مدن أن تخشاه إنا كبغي واتن أرنت إني سيدة عن شاقنا أي تاي وابتن فلما قضى مركي أوغو تي زيد زيد وطرن منها قبل حق زينب بنت جحش مركو كقو تي وطرن حاجدي مركو كقو تي ووحوه ومعناها انت قبلي انت وحق كلها وكجوتي اوفري او اي كلاتاجين او اي قبلي اي كلاتاجين زيد ايان زوجناكها قبلها زينب كو غوريني الله زوجناكها قبلها سوان كو غوريني الهي با غوري حتى مرغاتي عيد كلا اي ولي كلا اي اللهم سمين الهي سبحانه وتعالى ايا غوريي قبلها سيدة النبي عليه الصلاة والسلام markii uu gabadhan ay baacnaha ay ciddadeedii dhameysato ilaahay u guuriyay asagoon cidna ka fasax qaadan u soo galay maxay la waxyiga lagu sheegay muslimiintana caazumaad uu nabigu u sameeyo waaba noo imaad doonta qisadeedu marka ilaahay wuxuu leeyahay waa ku guurinay markuu Zayd xaajadiisa ka gutay soo kala tageen maxaan loogu guuriyay hadaba gabadhan guurinta nabiga loogu guurinayay laftigeedaba xikmad ahayd waxay qabeen wiilka aad soo korsato aan waxba isu keen gelin inu wiilkaagii yahay gabadha ay kala tagaan aad guursan karin taasa ilaahay baabbiinayo waxa la leeyahay arintaas waxa adiga kuugu guurinay gabadhi wiilka aad xoreysay si arinkaas dhaqankaas xun aan u baabbeeno oo hadhow muuminiintu rag wiilasha kale korsadeen
هدي قبله أي قبان أي كلاتكان أي جورس كران أي سوى حاس أهين وحي لديدي إلهي مرك علي وكو جوريني لكي لا يكون سوء سن أو أهانن على المؤمنين مؤمنين تكركودا حرج لباطو أي عريري سي أي سوء أهانن في أزواج أدعيائهم كو ويلشو دا لاغو ياري حاسس كودا لحدو دا سيسن لباطو أهانن أدعيه دو معنى هو لاغو ياري ويل كودي إنو يها لاغو ياري ويل المأهين في أزواج أدعيائهم كو ويلشو دي لاغو ياري أو لغو شاقي إي آن أهين أي سوء كرسادين حاسس كودا هدو سي عريري وسوء قوغلين إنا عدينا وي أدقانا كو قبلونا ألا ليهي إذا قضوا هدي قتان أدعية داسو ويلا شاهي منهن حاسس كاس هدي كا قتان ودران حاجة ديو معناها أي كلا تغان إنت قبي كرين إنت قبان هدي كلا تغان سي أي رقا كادن بيه أو قورسا كران آبا أرن تان جدين وي إلهي أو جدين يبا عريري مركا مسلمين تو إني سجلين أي سهدو ديهن قبان دان هبلو تسو كوري أفرايها أودوان أي سباشا سوغل لكي لا يكون سوء سوءهن على المؤمنين المؤمنين تكركودا حرج عرير سوء سوءهن في أزواج أدعيائهم كو ويلشو دا لوغو ياري حاسس كودا لحدو دا سيئا عرير أغو سوغلين إذا قضوه داي قتان ويلشا سمنهن قبرده هسكا قتان وطران حاجة دي وكان أمر الله إلهي أرن كيسونا وحو أهاداي وحا ألا أحكمنا ياهي مفعولا من لا سماينا يو حكم كألا أهريدا ياهي والله سماينا يا عدنا اللوغة هاي بي سماي عدنا اللوغة جحن جيح ماي دنا وركو اللوغة جو جيما حكم في سأل الله ورهدية ولي النبي قال سيب بري يا إلهي وحوليه ما كان ما أهان على النبي النبي كوركيس من حرج دنب عريري ما أهان النبي كوركيس فيما كيد حديثنا دنب أما عريري كما أهان فرض الله إلهي أبني له النبي أبني وحا الله النبي أحلاليه واحد دنب عريري كما سارا وحبا وركان كلا يهودي منافقين وإسكدايا فيما فرض الله له وحا الله أحلاليه الله أبني نبي عريري كما سارا سنة الله كسنة الله سيدي إلهي سنة دي سبعي أحد أما سنة الله ومرك هذا آيات دان وحاي كهر ليسا نبي أيه كو عبايا حاسس بدن وقور سدي أي نبي كو عبايا مركو حال الله وحاسس كبدن الله أبني واحد دنبي النبي كوركيسا كما سارا محايا لسنة الله كسنة الله إلهي سنة دي سيو كلاوي وددي وجدي جري أما سنة الله إلهي واجدي سنته واجدين تألا وجدي جري في الذين كوي لحدود أنبياء لحدود أو كجدي خلو تغي من قبله نبي هرتيسا سو تغي أنبياء نبي كهر ريان سيدا آسي أحايانو دنبي كما سارينو حاسس بانا ألا أبني ونبي طباني أغاقار كيد وحاها كوهي ستانه نبي الله داود بقول أيو قبي نبي الله سليمان صدح بقول جاري حاسس كودو إلى دور بقوله الضمان أو هيسا سريادة ماركو حلالي أنبياء إله حاسس بدن قرسة شري نبي الله إبراهيم الله بواطي أهين ماركا ما هنا لليه وحا ونبي محاد كعصب ووضع الله لليه حكم ألوي سنة الله كسنة الله إله جدين تيسيو كالوي في الذين كوي دحدود أو كو جدي أنبياء خلو تغين من قبل النبي هرتي صوت تغينو وحو أنبياء إله حاسس بدن لها شري وكان أمر الله إله أرهن كيسون وحو أهاتي قدرا قدر أي هذا أي حكم مقدورا لقدروا لحكمي الله جاء وحو الله سوى جاء مي أو حكمي وين أمر كاس الله أهريدي أو النبي محمد حاسس كبدن أبني ويلك وكوري جبدي سينو جورس أبني وحكم لريده أم بيدي هرنا سيدا سأل الله أبني كرو وكان أمر الله إلى قدر أمر كيس وحو هذا أي وحو حكمنا ياهي أي فعل كالله وحو هذا قدرا قدر أي وحو حكم أي هذا مقدورا لحكميي او لقدري او لقواميي واكوي انبيادة صدبا الذين خلو واكوي الذين واكوي كواس الذين كوي اما كواسو يبلغون قارسين رسالات الله الهي رسالو ينكي سيه قارسين ديمه اي خير كالله الله صدري اي امد قارسين او ويخشونه اللانا كبقي كواس ويكوى لغشا كان يو انبياد الهي ولا يخشون انا كعبسان احدا غف الا الله الهي ماهنه عد كلا كما يسبق يشرين هذا الله ضدك وسلد حمر يان كما بق يشرين وح سمين يان أو كما عبس يشرين وكفى بالله إله أيان كفلا حسيبا عد وحسابته إله أسجى خلق يس إنه حسابه أعماش وذا يوح وذا إنه إلى ليه دون حساب أسجى كفلا ما كان محمد ولي ورسول البرية يا نبي نبي محمد ما هين أبا أحد قف بهس أو من رجالكم رجينا كمذا رجعن عليهن ولشان عليهن محو قبلهذا أقول شده أبوه ما النبي محمد زيد بن حارثة أبوه هين متكلوا أبوه هين
nabiga wiilashii uu dhalay oo saqiiraahay dhinteen raggan kale waaweyn cid uu aabo u yahay ma jirto laakiin gabdhihii lama sheegin oo gabdha waaweyn oo guursaday oo nabigu uu dhalay joogay marka raggiinaana la leeyahay muuminiinta qofna aabo uma ahan ma kaana muxamedu nabi maxamed aabo uma ahanan ma ahaanin abaa axadin qof aabihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid a walaakin rasuulallah walaakin kaana wuxuu ahaaday rasuulallah ilaahay rasuulkiisa ayuu ahaaday rasuul allah ilaahay rasuulkiisa ayuu ahaaday wa khaatama annabiyiina nabiyaasha kii lagu khatimo lagu gabangabeeyena waa isaga nabiyaasha kii ugu dambeeyey weeye marka waa rasuulkii alle wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman alla ku cilmile marka cid kastana wixii uu ku abaalmarinaya waxay samayday wuxuuna alla og yahay nebi inuusan ka dambeyn waxaa alla og yahay inuusan qof adinka in ka mida aabo u ahayn sidaas axkaamtaasna alla u jideeyey intaasaan casharkeena ku joojinaynaa wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.